xarunta ataliska traffic-ada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyay tababar muddo 15 cisho ah ka soconaya halkan oo u furmay ciidamada traffic-ada qayb ka mid ah waxa ka soo qayb galay xiritaanka tababarkan taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale kusimaha xir ilaaliyaha guud ee qaranka ugu horeyntii madasha tababarka lagu soo xirayay waxa ka hadlay taliyaha ciidamada traffic-ada Soomaaliyeed General Bishaar taliye waxa sharaf ii ah inaan nagala soo qayb gashaan tababar ka furmay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic-o oo la xiriira barashada shuruucda xeerka ciqaabta iyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka nabadgelyada wadooyinka tababarkaas oo aada u furtay ciidanka qaybta nabadgelyada wadooyinka runtii 1-dii bishii 10-aad wuxuu noo soo xirmay oo noo soo gabangabobay maantay oo 15 ay tahay bisha Oktoobar 2022 tababarkaas waxaa ka faa'iidaystay saraakiil iyo ciidan aad iyo aad ayayna runtii miradhal u noqotay dhinaca kale qaar ka mid ah xeer ilaaliyaashii kasoo qayb galay kulanka oo iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu daaranaa muhiimad gaar ah loona baahan yahay in la adkeeyo sharciga ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka ee loo yaqaano traffic-o runtii aad baa ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuna matalaya inaan kasoo qayb galo soo xiritaanka xafladan loogu soo xiraya tababarka saraakiishan loo tababaray baaranimada iyo qaybaha kala duwan ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliyeed waxaan la qabaa taliyaha iga horreeyey dardaarankii iyo mahadcelintii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo garsoorayaashii xeerlaaliyaashii iyo saraakiishii booliiska ee khibrada ahaa ee kasoo qayb qaatay tababarkan dhallinyaradii maanta tababarkani ku qalin jabinaysay dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan tababarkan oo soo socday waxaa farxad weyn ah inaan kasoo qayb galo tababarkan oo soo socday muddo 15 cisho ah soona bilowday 1-dii bishii Oktoobar 2022 ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyay hadalka taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in ciidamada taraafikada Soomaaliyeed looga baahan yahay in si dhab ah ay u ilaaliyaan sharciga taraafikada oo halkan maanta aan u nimid inaan ugu xirno tababarka baray intaas oo macallimiinta u ahaa oo casharada baray waxaan rabaa marka u horeysa in halkan ugu mahadceliyo ilaahay aad u mahadsantihiin in halkan lagu baro tababar waafaqsan sharciga ay yimaadaanna madaxda garsoorku oo iyagu ay ka noqdaan macallimiin macnaheedu waxay tahay in la helo dad waxbartay oo u shaqeeya dadka shacabka ah waafajiya wixii la baray sharciga dadka lagu horgeynahayo garsoorka lagu horgeynahayo dadka shacabka ah si cadaaladana loogu shaqeynayo bay ahayd macnaheedu aad iyo aad baana ugu faraxsannahay mar kasta oo ciidanka wax loo kordhiyo ciidankii wax la baray waxaan rabaa in halkan kala dardaarmo wixii la ina baray iyo juhdigii la inku bixiyey oo aad ku mataleyseen ciidanka booliiska oo aad ku mataleyseen ciidanka taraafikada oo aad ku mataleyseen dadka shacabka ah inaad ugu shaqeysaan waxaan laynka rabaa inaad ku shaqeysaan sidii wax la inay baray mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdaan baa laynka rabaa markii uu kulanka soo idlaaday kadib ayaa qaar ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale ciidankii qaybta ka ahaa tababarka waxaa lagu doonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay kuwaasi oo muujinaya tababarkii ay qaateen sankaafi xaaji maxamed shabelle tv xarunta ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee traffic-o muqdisho